kuxignow badda cas 24 tv ururada arrimaha bulshada iyo wacyigelinta caafimaadka ee ahda iyo sidoo kale tosagjo oo kaashanaya maamulka dowladda hoose degmada burco iyo xaafadaha cali xuseen caaqil yar iyo sidoo kale gandahar waxay ka fuliyeen maalintii labaad wacyigelinta ka hortagga xanuunka saameynta ba ku yeeshay ee coronavirus wacyigelintan ay fulinayaan ururada arrimaha bulshada iyo sidoo kale caafimaadka ee gobolka togdheer ayaa waxay salka ku haysay xilli wadamada jaarka la soomaaliland laga helay xanuunka coronavirus waxay bulshada gobolka togdheer iyo sidoo kale xaafadaha imariyan kula dardaarmeen inay qaataan wacyigelintani kulli maanta iyo shalayba waxaa socday barnaamijka wacyigelinta iska kaashanayeen dhalinyarada gobolka iyo dowladda hoose aad buan umadacelina dowladda hoose sida qiimaha laga qayb qaadatay barnaamijkan dhalinyarada ugarab istaagtay fariin kaloo maan diraynaa oo ah dadkeennu mar walba inagu may noo baahan yihiin waxaa muhiima markaa in laga wada qayb qaato qof kastana meeshii kaga aadan uu ka qayb qaato dadkana la fahamsiiyo waxaan usoo jeedinaynaa bulshada kala duwan burco ku nool in fariimaha caafimaad ee dhakhaatiirta iyo ururada caafimaadku ay usoo jeedinayaan inay qaataan waanan ku bogaadinaynaa runtii dowladda hoose maayarka iyo agaasimaha runtii arrintani horkacayay ee qaybta ka ahaa maanta waxaanu joognaa IDB-yada magaalada burco u dhow halkan iminka waxaanu ag taaganahay IDB-gii caaqil yare iyadoo aanu gawaadhi u kala dirnay goobaha kala duwan barnaamijkaas oo ay wadaan ururada dhallinyarada magaalada burco ka jira oo kala duwan dowladda hoosena ay aada uga taageerayso waan u mahad celinaynaa dowladda hoose waan uga mahad celinaynaa taageerada ay la soo garab istaagtay barnaamijka ururada dhallinyaraduna aad bay ugu mahadsan yihiin inay bulshadoodii ay arrimaha noocaas soo qabanayaan oo dhibaatada adduunka ugu weyne maanta ka taagan uu yahay xanuunkani ay tahay marba in la fokas gareeyo waxaanu tagnay saddex IDB ayaanu maanta tagnay waxaan dadka mar labaad iyo mar saddexaadba kula talinayaa in fariimaha caafimaadka ee loo sheegaya ay qaataan guddoomiyaha degmada maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad oo runtii qayb weyn ka qaatay la-aantiina aanay suuro gasheen barnaamijkan caafimaad ee laga fulinayo degmooyinka shalay toole waxaa laga fuliyey degmooyinka ay xukunto magaaladu oo ay ka mid ahaayeen afarta xaafadood ee ugu waaweyn sheekh bashiir faarax xoomaar lixle iyo maxamed cali maanta oo maalintii labaada waxaanu joognaa saddexda IDB ee waaweyn ee degmada oo kow ka yahay caaqil yare xuseen kaahin iyo koosaar alxamdulilaahi rabbilcaalamiin barnaamijku sidii loogu talagalay bay u socdaa wacyigelintina sidii loogu talagalay bay u socotaa saddexdaa meeloodba saaka si fiican bay uga howlgaleen howlgelintuna way socotaa oo ilaa gelinka dambe way soconaysay hawshaana runtii wuxuunbaa loo danqaday oo mar walbana awoodda la saarayaa waxa weeye sidii dadkeenu ay waxaan adduunka saameeyey badqab uga noqon lahaayeen sidii ay uga wacyi gashanaan lahaayeen mas-uuliyaddii iyaga ka saarneydka arrimo bulsho ahaan iyo ka dowlada hoose ahaanba ay gaadhsiiyaan oo runtii dadkooda u danqanaya ay noqdaan dhakhaatiir iyo caafimaad ka kooban oo macalimiintii degmada ka kooban oo runtii u danqaday dadkooda oo aan wax aliya waxay ku qaadanayaan jirin islamarkaana hawshan ay u fulinayaan u tabrucaad dowladda hoosena sidii ay ugu soo fuliyeen ay arrinta ugu soo gudbiyeen ay ula qaadan wixii ay uga baahnaayeen ee agab ee faasiliteedana ay u fududaysay hawshana sidii loogu talagalay ay u socoto sidaan aan u wada shaqayn doono xidhiirkaygu mar walba intaa uu iskaga sii dhowaan doono insha allahu nuux maxamed cabdi badcas 24 tv burco